السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منظنيان يا مروين عشر كان واحد كبران دون نهضو الله يراهضو سيد الله أبو رو داتابيس مونر كبوديهيسا إن هدان وحير إدين دول مرو داتابيس كوا محي وسؤال ولا ليال داتابيس وحوي وميل معلومات كاللوغو كيريو حط اللوغو شوغو ardada waxaad u samayn kartaa database danta aad ka leedahay iyadoo ah iyadoo ay tahay danta aad ka leedahay inaad meel ay thesis code ku ururiyaan tusaale ahaan ama essays ka u dirto meel ay ku ururiyaan inaad u samayso waa arrin aad u wanaagsan waxa weeye isla markaana qof walba waxa weeye maaragtaayo qofka kale wuxuu soo dhigay buu arkayaa halkaas kale faa'iideysasha imaanaysa maaragtaayo interaction baa la sameynayaa haddaba si shaqadaas aan u qabanno waxaan leenahay marka ugu horeyso tan editing on sida caadiyan aan samayn jirnay editingkan shidanaynaa hadduu alla yidhaahdo markaan editingka shidno waxaan samaynaynaa waxaan tegaynaa meesha aan rabno inaan databaseka ku darno databaseka waxaan rabnaa inaan ku darno waa casharka labaad waxaan leenahay add an activity waxaad ogaataan database waa activity maadaama interaction la sameynayo oo qof walba wax ku soo dari karo waxa weeye waa activity add baan leeyahay waxaan tagayaa space aan magac u bixiyo databasekeena tusaale ahaan hadda korsadeyna annagu waxaan bal si aan u baranno databaseka sida loo abuuro waxaan samaysanaynaa database aanu ku ururino cuntada qof walba cuntada cunnada uu ka helo cunto description yar baan u samaynayaa databasekeen waxaan leeyahay fadlan halkan geli cunnada aad jeceshahay si loo arko qoraalka yarka display baan leeyahay hoos baan u degayaa entries-kan approval required macnaha approvalka waxa weeye haddii aan yes idhaahdo ardadu markii ay wax soo geliyaan ilaa anigu aan approval u sameeyo wuxooda lama arkayo marka waxaan rabaa xorriyad inaan siiyo ardada oo ay waxay doonaan geliyaan baan rabaa allow commentaries on entries tan waxa weeye ardada dhexdeeda ama kaqeybgalayaasha dhexdoodu qof walba wuxuu keenay qofka kale inuu comment ka bixin karo taas ma raba ma doonayo in la sameeyo entries required before viewing tan waxa weeye qof walba oo maaragtaayo course participantska ama ardada ka mid a inuu hal entry sameeyo intuusan arag qaybaha kale means hadduusan waxgelin ma arkayo waxa kale lasoo geliyey maximum number of entries maximum number of entries-ka qofka laga rabo saddex waan ka dhigaynaa tusaale ahaan si qofkii mid ku qanci waayo iyo mid labaad mid saddexaad ugu darsan karo availability-ga wa time waa u samayn karnaa waxaan dhihi karnaa xilliga availableka tahay waxa weeye waa kooda april ilaa iyo waxay available tahay saddexda june soddonkeeda ayay waxay tahay available oo halkan wax lagu shubi karaa waxa weeye haddaad doonto uma samaynaysid grade uma baahna restriction lama rabo inaan ku sameeyo activity completion-ka box-ka hor fuulaya ama hor oolaya muxuu noocu noqonayaa dotiska inuu noqdo ayaan doortay student must view this activity to complete it student must receive a grade no count of entries waa one halkaasaan u daayay completion-ka waxa weeye sidaan hore u sheegnaba waa june haddii alla ku roon yahay soddonkeeda walaalayaal waxaan ku guulaystay inaan abuuro database save and return to course inaan unko database waa ku guulaystay laakiin weli shaqo ayaa ii dhimano waxaa layga rabaa inaan meeshaan taxdiid ku sameeyo dadku waxay soo gelin lahaayeen space-kii ay wax soo gelin lahaayeen si arrintaan u fuliyo waxaan gelayaa marka hore cunto ama database-kan abuuraan gelayaa gudihiisa laba meel baan shaqo ka qabanayaa walaalayaal kow waa fieldiska waxaan rabaa anigu maadaama cunto laga hadlayo ka qaybgalayaasha koorsadan qof walboo ka mid a ka qaybgalayaasha inuu soo geliyo magac
iyo sawir cuntada uu jecel yahay, baasto, bariis, muufo, hilib, wax unbuu hadduu doono mobilkiisa ku soo sawiro, hadduu doono internetka ka soo qaato sawir cunto weel ku jira uu ka helo inuu soo geliyo, magacana soo qoro, intaasaan rabaa. Therefore waxaan leeyahay create a new field, meel wax la geliya muuji fieldigaas waxa weeye, halkaanaan ka dooranayaa create a new field. Sida halkeena kaga muuqato, there are no fields defined for this database. Wax fieldiga looma xadidin database-kan. Please create some below or choose a predetermined set to get started. Anigu mid baan abuuranayaa. Halkaas waxaan ka dooranayaa liiska dheer, waxaasoo dhan waxa weeye fieldiyaad abuuri karta weeye. Anigu picture baan dooranayaa. Waxaan abuurayaa meel dadku ay sawir ku shubaan. Magaca aan u bixinayo waxay tahay cunto. Magaca cuntadana waxaan leeyahay waa fieldi descriptionka. Required fieldi, haa, waxaa laga rabaa inaan sheego widthka sawirka, waxaan leeyahay 100, heightka 120, widthka 120 baan ka dhigayaa, kan 100 baan ka dhigayaa, haddii alla ku roon yahay kan waxaan ka dhigayaa 120, kanna waxaan ka dhigayaa 100. Waxa weeye waxaan isleeyahay taas oo ku filan tahay. Dabadeed waxaan leeyahay add, waxaan ku guuleystay markaan inaan sameeyo meel dadku ay wax ku shubaan, meel wax lagu shubo. Hal meel baan xijinayaa, template-ka ayaan tagayaa oo aan reset ku sameynayaa. Bees dabadeed waxaan ka fiirinaynaa dhinaca ardayga iyo qaabka wax loo geliyo. Template-ku reset baan ku sameynayaa, reset template. Dabadeedna waxaan leenahay save template, markaa save template, template-kan save garee. Dabadeed waa ka tegaynaa, waxaan tegaynaa meesha entry-ga, waa ka tegaynaa dhinaca ardaygaan ka fiirinaynaa, annagoon u wareegin baan ka fiirin karnaa. Add baan leeyahay marka, add entry waa meesha uu taabanaya ardaygu markuu soo galo. Ardaygu markuu soo galo, add entry buu leeyahay, wuxuu helayaa space uu wax ku shubo. Magacu waa cunto, waa new entry, halkaas ayuu ku dhufanayaa. Choose buu leeyahay, sawiradiisu aadayaa. Anigu sawirka moodle-ka ayaan soo qaatay, waxaan leeyahay upload. Markuu ii upload gareeyo, magac ayaan u bixinayaa, alternative name meeshaas ah ee hooseysa sida idin muuqata. Waa cunto, ka soo qaad sawirkaasaan helay, laakiin anigu halkan baastaan soo dhigi karaa, bariisaan soo dhigi karaa, dabcan ama qadkan ka soo qaad, internetka kala soo degayaa, ama mobilkaygan ku sawiranaya cuntada maalinka aan cunayo. Oo maaragtaayo, please iga raalli ahaada haddii xoogaa halkan ay disgraceful idinku tahay, I'm sorry. Laakiin waxaan ku baranaynaa sida database-ka loo abuuro, ama ardada aan ugu samayn lahayn meel ay macluumaad ku ururiyaan. Sawirka haddaan soo geliyey, waxani waa maxay? Waa muufo, muufo ayaan leeyahay, waa muufo. Waa ka tegayaa. Dabadeed waxaan leeyahay save and view. Walaalayaal, save and view markaan idhaahdo, sawirkii aan soo geliyey iyo magacii ayaan helayaa. Waa kana sawirkaasaan soo geliyey, waa single view. Qof kale ka soo qaad, add another, qof kale wax kale soo geliyey. Markaan bal aan raashin raadiyo, iga raalli ahaada, bal aan raashin raadiyo markaan. Kan ayaan seef gareynayaa, waxaan leeyahay save as. Desktopka unnamedkiisa udaa desktopka dhig, waxaad tiraahdaa save dheh. Dabadeedna waxaad ku laabataa meeshaadii. Markaan waxaan rabaa inaan baasto keenaan rabaa, marka waxaan leeyahay click, waxaan choose file baan leeyahay. Desktopkaygaan tagayaa, unnamed, baastadii waa unnamed, waa taas. Waxaan leeyahay open
dabadeedna upload baan leeyahay. Waa maxay waxa aan soo upload gareeyay? Walaalayaal, baasto ayaan soo upload gareeyay. Magaca ayaan u bixinayaa baasto. Soomaalida aad bay baasto u jeceshahay, maasha Allah. Safe and few. Walaalayaal, waxaan ku guuleystay inaan database-kii wax laba sawir labaad geliyo, sida halka in kaga muuqata laba entry baan qabnaa. Haddii sawirka aan haylaad saartid, pasto ayaa kaaga muuqanaysa. Midkii labaad waa horeeya, isagu waa mufo, waa mufo hoos u deg. Haddii aan kaasarka dulgeeyo, mufo ayaa iisoo qormeysa. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ku guuleysanay maanta inaan abuurno database-kaas oo macalinku uu u samayn karo ardadiisa, iyadoo danta uu ka leeyahay ay tahay inuu u sameeyo meel ay ku ururiyaan, hadduu shaqo guri u diro, hadduu teeso u diro, hadduu shaqo group u diro. Waxa weeye, haddii research ay sameynayaan, daataday soo heleen, meelay ku ururiyaan, ayuu u samayn karaa. Marka waxaan idin leeyahay, wixii su-aalaha aad qabtaan, fadlan qaanada su-aal isweydiinta ama aqoon isweydaarsiga hala isoo dhigo, hanaloo soo dhigo. Intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi walbarakaatuh.